kulanti wacana wanaagsan daawad yaal meel kasta aad joogtaan u diyaar garowba inaad daawataan wararka habeennimo caawa ah wararka kuwooda ugu waaweyn soomaaliya caalamka intiisa kale janaalkana youtube-ka shabakada wararka caalamka soomaaliyana qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa warkeena waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo khadka telefoonka kula hadlay shariif sheekh axmedi xasan sheekh maxamuud iyo waxyaabaha dhex maray waxay ka wada hadleen madaafiic lagu garaacay dad shacab ah iyo meydad 10 qof gaaraya oo yaala shabeellaha hoose xog cusub oo laga helay sababta xarunta iskool booliisiyo loogu wareejiyey munaasabadda furitaanka iyo macluumaadyo soo baxay oo ku saabsan ninka ammaanka ah cabdiraxmaan cabdishakuur oo sheegay in buuqii lagu furay madaxweyne farmaajo ay tahay mid laga aargoosanayay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta dilal ka geystay magaalada muqdisho puntland waxay joojisay barnaabax lagu taageeri lahaa madaxweyne farmaajo oo la filayay maanta deegaanadeeda lagu qabto xildhibaan xasan yare oo shaaciya arrin halis ku ah madaxweyne farmaajo kadib dibadbaxyadii muqdisho ka dhacay iyo xiisadda ka jirta kismaayo ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada kenya iyo ethoobiya oo isku hor fadhiya magaalada kismaayo qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadyaal wararkeena ee caawa ka mid noqo saaxiibada joogtada ku xiran janaalkeena youtube-ka ee shabakada wararka caalamka soomaaliya si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ah ee halkan aan ku baahino waxaan ku hormari doonaa se warkeena ugu horeeya caawa madaxweynaha soomaaliya khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne shariif xasan waa sheekh shariif sheekh axmedi xasan sheekh maxamuud isagoo ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya doorashada wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu telefoonka uu kula hadlay hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran gaar ahaanse xasan sheekh maxamuud shariif sheekh axmed inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen saddexda hogaamiye waxaa lasoo sheegay in madaxweynaha dalka maxamed cabdilaahi farmaajo uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha xilka kaga horeeyay ee xasan sheekh maxamuud iyo weliba shariif sheekh axmed waxayna tani ay kusoo beegmaysaa xili dalka uu ka jiro marxalad kala guura iyadoo la sheegayo in doorashadana ay waqtigeeda dhici doonto madaxweynaha dalka maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa wajahaya culeysyo waaweyn oo dhanka mucaaradka kaga imaanaya waxaana la sheegay in madaxweyne farmaajo mucaaradka ku qancinaya qorshaha la xiriira doorashada iyo in doorashada waqtigeedu ku dhaciso madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sheegay xubnaha mucaaradka in marna aysan warwal badan ka muujin marxaladda doorasho uu sheegay in dowladdiisa ay qaban doonto doorashada dhammaadka sanadkan sida uu sheegay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo xubnaha mucaaradka ee uu la hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha mucaaradka ah ayaa ka hadlay buuqii qalalaasihii lagu furay madaxweynaha soomaaliya xilli khudbad uu ka jeedinayay kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka uu furay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wada jira oo ka hadlaya buuqii lagu sameeyey khudbadii madaxweyne farmaajo furitaanka kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka soomaaliya ayuu sheegay intaasi aaday mid xildhibaanada qaarkood kaga aarsanayeen madaxweynaha tallaabadan maahan mid ila qaldan xildhibaanada ay sameeyeen ee waxay ahayd mid lagu dareensiinaya xanuunka ay leedahay marka aad adugaad xushmeyn weydo dastuurkii lagu doortay aad ku tumato buuqna aad ku furto dadkii adigu ku doortay ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur isagoo taa kala jeeda in xildhibaanada buuqa sameeyey ay u badnaayeen xildhibaano kasoo jeeda deegaanada jubbaland gaar ahaan xildhibaan xasan yare iyo xildhibaan iftiin xasan baasto iyo kuwo kale oo dhowaan laga hor istaagay safar ay magaalada kismaayo ku tegi lahayeen hogaamiyaha xisbiga wadajira wareysi siinaya telefishinka dalsan ayaa yidhi jawiga marka uu isbedelay xildhibaanadu xaq bay u leeyihin inay sameeyaan iska daayay xitaa waxaa jira wasiiro sidaan oo kale sameeyey waqtigii professor jawaare madaxweynehinu ma lahan dulqaad badan iyo xasilooni ayuu raaciyay cabdiraxmaan cabdishakuur isagoo sheegay in marxaladaha noocan oo kale ah laga doonayo in madaxweynaha soomaaliya uu muujiyo dulqaad badan oo ku aadan in wax walba ay dhici karaan sidoo kale madaxweynaha ayuu ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka dalka oo badi uusan ixtiraamin qodobada dastuurka haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa daawadeel xog cusub waxaa laga helaya sababta xarunta iskool boolisiya loogu wareejiyey kalfadhiga baarlamaanka soomaaliya oo qorshe u ahaa in lagu qabto munaasabada furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee toddobaadkan ayaa la doonayay in lagu qabto xarunta iskool boolisiya laakiin waa laga wareejiyey xarunta sababu ku aadan cabsi laga qabo in weerar madaafiic ah lagu garaaco xaruntaasi sacdiye salaas matar waa mudane ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo durba xogtaani soo bandhigtay ayaa sheegtay in ammaanka muqdisho iyo mid aan isku haleyn karin marka loo eego cabsida madaxweynaha uu ka muujinayo meelo ka mid a
tagista magaalada isagoo ayadoo sheegtay in madaxweynuhu ku soo koobmay madaxtooyada oo keliya. Qudbadii dastuuriga ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto hoolka weyn Skol Polisia, halkaas oo dhammaan ba 275 xildhibaane iyo 54 xubnaha aqalka sare iyo meediyahaba ay wada qaadi lahayd ayay tiri. Laakiin sababta loo diiday waa cabsida madaxweynaha uu qabo ee ayna halkaasi madaafiic lagu garaaco. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaysay in hoos u dhacay falalka amni dariya ee ka jirtay caasimada dalka, isagoo madaxweynuhu sheegay in laga adkaaday awooddii badneed ee Al-Shabaab. Guulaha ay ciidamadu sida wadajirka ay u gaareen waxaa dareemi kartaan amniga caasimada Muqdisho inay tahay mid aad u xasilan siday wax u socdaan. Waxaanu dareemaynaa wanaag iyo tusaale u soo qaatay saddexdii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2018, wuxuu sheegay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen 182 amni darro, halka sanadkii xiga ee kalena 2019 ay ka dhaceen 74 amni darro, halka sanadka 2020 uu ka dhacay 24, taasoo muujinaysa in ammaanka dowladdiisa ku guuleystay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa qayb kaga ahday. Waxaan mar kale shacabka iyo hay'adaha dowladda iyo weliba xubnaha kale ku boorinaynaa, ayuu yiri madaxweynaha waqtigii khudbadda uu jeedinayay in la shaqeeyeen hay'adaha ammaanka. Inkastoo khudbadda madaxweynaha ay ahayd mid aad u dheer oo kaga hadlay warbixinta, ayaa haddana xildhibaanada qaarkood ku dhaliilayaa in madaxweynuhu uusan ku kalsooneyn ammaanka caasimadda. Shabeellaha hoosena, haddii aan eegno daawadeyaal, wararkii ugu dambeeyey madaafiic ayaa lagu garaacay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose, waxaana arrintaasi lagu eedeynayaa ciidanka AMISOM. 10 qof oo rayid ayaana la soo warinay inay ku dhinteen. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in madaafiic lagu garaacay oo dad shacab ay meel ay ku sugnaayeen. Qof goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in deegaanka la yiraahdo Baarley oo deegaanka Janaale u dhow lagu garaacay madaafiic ciidanka AMISOM. Waxaana ku dhimantay 7 qof oo ah dad beeraley ah oo isku qoysa, kuwaasoo la sheegay in may dadkooda weli halkaas ay yaalaan oo aan la aasin. Hoobiyaasha waxaa la sheegay in laga tuuray ciidamada Burundi oo ku sugan duleedka deegaanka Janaale, lamana sheegin sababta ay ciidamada u tuureen. Saraakiisha militari halkaas ku suganse waxay sheegeen in ciidamadu ay dareemeen tuhno la xiriira amni xumo iyo weliba qalqal ammaanka ah, iyo sidoo kale cabsi laga muujiyey in Al-Shabaab deegaanka weerar ay ku soo qaadaan. Janaale waa deegaan dhulbeereed ah oo caan ku ah dhulbeereed, waxaase la sheegay in Al-Shabaab weli ay ku hareereysan yihiin deegaankaas oo aysan ka fogeyn, taasoo keenaysa cabsida ah inay sii xoogeystaan mar walba weerarada laga qabi karo in magaalada ay ka dhacaan. Qaybo kale ayaa ka mid ah wararkeena noo soo socda ayaan eegi doonaa. Ee xildhibaan Xasan Yare waa mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ah xildhibaanadii firimbiga iyo buuqa kala hortagay madaxweynaha Soomaaliya xilli Sabtidii uu jeedinayay khudbadiisa dastuuriga, ayuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tuntay waxyaabo badan, iyadoo shalay ay dhaleeceeyeen dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu taageeray hadalkii madaxweynaha iyo arrinta maqaamka caasimada, ayuu ka falceliyey dibadbaxyada lasoo abaabulay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah golaha shacabka islamarkaana ka mid mudanayaasha uu madaxweyne Farmaajo furitaankii kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka Soomaaliya u sheegay waa buuq iyo sawaxan firimbi kala hortagay, ayuu sheegay in dibadbaxa ay soo abaabulay dowladdu halis caafimaad uu ku yahay dadka Soomaaliyeed maadaama dalku ku jira xanuunka COVID-19, middan aan loo fiirin. Sida uu sheegay Xasan Yare ayaa carabka ku dhuftay in xildhibaanada aan laga joojin hadalka mana laga joojin karo, ayuu yiri xubnaha kale ee baarlamaanka. Waxaan sheegaynaa waxa jira oo xaqa ah, ayuu yiri Ciib. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay madaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadeeyeen xaquuqda dadka dega gobolka Banaadir xilligaana aan loo baahneen. Xildhibaanka hadalka sii wata ayaa su-aalo ka keenay waxa hadda ku soo baagay raadinta maqaamka Muqdisho, iyadoo uu gabagabo u maraya muddo xileedka xubnaha ugu sarreeya dowladda. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaysay muranka ka taagan matalaadda caasimada ay ku yeelan lahay aqalka sare kadib markii guddiga joogtada ah waa guddiyadii sharci dejinta ee baarlamaanka ay 7 kursi oo keliya ay u ogolaadeen inay ku yeeshaan baarlamaanka. Ugu dambeyn, Puntland waxay joojisay banaanbaxii lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo oo maanta la filayay in deegaanada Puntland lagu qabto. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay joojiyeen maanta
بنام بح مقالة داسي كرد إلا لغو تاقيري ربي مدحويني محمد عبد الله فرماتشو إذا مدى أمان كيب بنتنا إيا لغو سوربي يأيني كلي أريان تربى دانو دادا كوا سوقر شيني يأيني قمن قابيان دي بدبح بالعرن لا حدا ما عدا سببت بنتنا يهور ساكتي إن أي قبصوم تب بنام بحن لغو تاقيري لها مقالة دا ولغو تاقيري لها مدحويني فرماتشو بنام بحاوس أباب الكيساوغو حوغن لغو دي مقالة دا كسماية حرنتا قبل كباري سيدو كالمجرت إلا حدا وحدا لو كسب بحي سراكيش عيدن كأمانك ee ku aadan dibad baxyada halkaas ka dhacay arintan yana ku saaysay sayida oo wali halkii uu taagay khilaafka u dhaxay dawladda federaalka iyo wali maamulka Puntland oo xiisadu ay sii xoogaysatay sidoo kale waxa la soo sheegay in xaaladu ay tahay mid aad u degan gaalka iyo marka loo eego banaanbixii laga horseeday shalay inayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya hagaaga daawad aan horbixintan yana ugu dambeysay wararkeenii caawad ka daawanaysan channel-kan YouTube-ka ee calanka Soomaaliya halkaas ayaan ku soo gabagabeynay warkan warka xiga intaan ku kulmi doono oo baad calanka idin la saaxiibey habeen wanaagsan nabadgelyo.